بسم الله الرحمن الرحيم شوينت الصوماليات ملك استود الدنيا دا على ديدا كتوكتان وان اذن صلاني وماما الصومالي وحان اذن لو داقينا قيبتي لبات فيديو وشالي طولي ان انت يريد عذيرك يحاسكي سور رفادين ايان ان نلوش اذاكو سوكرتي ايان شالي وحان اذن لو داقيني دبكي دعي ما انت وحان اذن لو داقينا سيدا اي دبكي اغبحضي يا سيدا الله سبحانه وتعالى ما انت ilmi yaraa noocaas ah oo qof qofki ka duwan uu u yahay I hope inaad wax ka barataan dhageysi wanaagsan haba macaanta soo dhawo haba walow assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh aad iyo aad baan ku salaamayaa adiga iyo dhamaan bulshooyinka Soomaaliyeed ba sabadaan kariim habeen waan baan dhalay kulli aniga habeen bay hadda ay tahay qof kastana xilliga uu tahay waxana wanaagsan baan leeyahay الحمد لله إلهي ومحبنا إنه قدرين المرة بعد سكسوا الله عبنا إنه ومعركة نبات قبنا إن كنتي إن معركة هاي إن فيديو بشالي طوري أنا إيجان إن معركة وحان إن كمدها بلشدي فرصتي أما معركة هاي إن حتى أكتي وحي أبيهي معركة فالوين كي أيدتكو كسو ديبتين إيو معركة كومتسكي كسو بحيين إن داد بغن أرهانتي وحان أركي صوقري أحسوري والله وحنون صوقري وان أركي بركة وحان لاي ساحبي يليا بيسكي عريبا نولا شايد وابو بلو بيوالا كاتارتيوني يليا بيسكي عريبا بان ميحي شاكو وينو بلعبنتي معركة هاي وحان الصورة قرأ انت معركة aynu sheekooyinkayga wadaagayna inaad kala kulantaan waxyaabo badan oo xataa aad uga qaadan ba weydaan oo istiraadaan suurtagalba maaha inaad kala kulantaan baa dhici kartaa marka haddii aan iga bilaabo inta aanan ka amba qaadan halkii ay xalay inoo joogtay waxaan jeclaan lahaa noloshii sideed jirkii inaan intan dib ugu yara labta laba qodob ama saddex qodob oo aanan ku darin horay ugu darin aan maaragtay oo aan dib kasoo xasuustay aan maaragtay muhiimna inaanan maaragtay ka tegin aan maaragtay xuso qodobka koobaad oo ah horta ilaahay subxaana wa tacaala markii uu qadaray aniga saddex bilood jir aabahay iyo hooyada intay kala tagaan in guriga uga ayaday lay keeno ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray maasha allah tabaarakallah mar labaad inay aabahay iyo hooyada isku soo laabtaan wiil iyo gabar kale ay maaragtay dhalaan intay qoyska dib mar labaad u aasaasaan muddo shan sano ahna ay nolosha dib u sii wadaageen oo maaragtay marba waji ay ku qaadilayeen iyo si ay ahaydba ay isku xidhnaayeen waxaa kaloo iyaduna ka mid ahayd oo yacni xusid iga mudan markii aan awoogayay aabahay sidee awoogayay ayadii sideed sanadood ee nolosheyda ugu horreeyay ee aan la joogin yacni waxaa xusid iga mudan inay tahay sideedii sanadood ee nolosheyda yacni ugu quruxda badnaa yacni aan adduunyada ima ugu quruxda badnaa maashaallah aan ugu geesisanaa sideedii sanadood ee aan ugu farxadda badnaa sideedii sanadood ee aan ugu cabdilaa cabsida ahaa sideedii sanadood ee aan kalsoonida lahaa maasha allah tabaarakallah awoogay ayadii aabba ii jeclaayeen awoogay allah yaa raxma sidaan horey idiga wadaagay nin da-a oo maaragtay indhala-na wuu ahaa oo inta badan guriga iska fadhiyo aan meel u foofin awoogay markii aan socod bartay oo aan hadal bartay waxaa maxay jira ilaahay qadaray inaan anfaco sida inaan waysada u keeno boqoradda usoo qaado imaamada koofiyadda wixii ka dhaca usoo qabto cadaygiisa wixii yaree maaragtay uu jeebka ku haysto oo ka dhacaan usoo ururiyo markii aan shanjiriyo ka weyn aan gaadhayna inaan gogasha u qaado marba meeshuu rabay aan u geeyo meeshaan gogasha ugeeyo usoo xaado shaaha usoo kariyo maaragtay cuntada marka loosoo diyaariyo aan usoo qaado maashaallah tabaarakallah aan u qabto oo aan anfaco alxamdulilah rabbilcaalamiin waa wax anigana aan ku faraxsanahay maanta aanan xasuusanahay awoogay maasha allah tabaarakallah waxaan anigoo yar wax ugu qabanayay awoogay wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyay oo nolosheyda farxad ii bilaabay awoogay mar walba wuu i ammaani jiray awoogay mar walba waa ii ducayn jiray awoogay mar walba wuxuu i sheegi jiray inuu i jecelyahay buu ii sheegi jiray mar kasta oo qofka uu reerka ugu jecel yahay inaan ahay awoogay mar kasta intuu ii yeedho wuxuu hubin jiray inaan agtiisa joogo oo aan fayoobahay oo aanan dhibaato qabin awoogay mar kastuu hebel ayo dhahaan dhahda hee awooga wuxuu dhihi jiray markaan dhahda oo maxaan kuu qabtaa waxba awooliibaan buu dhihi jiray mar kasta waa waxaad maanta ku nooshahay haa maasha allah tabaarakallah awoogay ayaday markaan yaraa sideedaa sanadoodii sideed sano iyo wixii ka hooseeyay waqtigaas yacni marka aan aruuraha waad aragtayna waa laysa soo laalaayaa maaragtay ciyaalada iyo kuwa gurigooda joogay kuwa jaarkiyaada waa laysa soo yara
islaalayaan. Marka laiga soo dacwoodo, weli ma garanayo horta awoogay ayeeday intaa la noolaa maalin ay dirbaaxeen ama ay urugusteen ama ay idileen. Awoogay ayeeday marka la joogay waxaan ahaa geesiyad, aad baan u xoog weynaa, ciyaalada waa iska celin jiray, maasha allah baan ahaa. Laana mar walba waxay ii sheegi jireen inaan fridahay, inaan xoog weynahay, inaan waxay tiri la idili karin, inaan ciyaalada iska celiyo, inaanan qofna ka baqin, ayay mar walba ii sheegi jireen. Marka layga soo dacwoodo oo la dhaho inankii la ilmo yarbay naga soo dishay ama ilmo yarbay naga soo maagtay, awoogay ayada intay qanciyaan dadka si fiican oo yidhaahdaan waa caruura waynu kala celinaynaa, raalli ahaaba idinkuna kiina celiya anagana waa cishanayna, oo ay qofkii qanciyaan oo ay diraan. Awoogay ayada intay ii yeeraan way wareysan jireen, ima ay diri jireen, maxaad qofka u maagtay ma oran jirin, maxaad u dishay ma oran jirin, intay ii yeeraan bay i wareysan jireen. Markaasuu guri jiray allow ama ayayo ma adaa gardaraysa qofka hede ma adaa maaga ilmaha yaraa reerkaasi dhalay. Marka anigu maadaama aanan cidna ka cabsanaynin idina idili jirin waxaan iska aha qof yar runta iska sheegto maasha allah istaa, marka siday uxu jiraan baan u sheegi jiray. Marka haddaan u sheego inaan ka qaldanahay awooga iyo iyaday waxaan xasuustaa waxay igu odhan jiraan markasta ayayo awow gardaraala ma guulaysta bay igu odhan jiraan, dadka ha gardaraysane, caruuraha ha maagin, dadku ha kaa nabadgalaa. Laakiin qofka kusoo doonta ilmaha yar oo ciyaalka ah oo kusoo doonta weligaa ha ka biqin, iska celi bay maasha allah. Marka la sheego inaan ilmo yarasa soo laynay, ilmaha yar uga gardaraa, ilmaha yaraan iska celiyey, aan dilay, aad bay u farxi jireen. Inta ay soo qabtaana madaxa iga dhunkadaan ba waxay dhihi jireen ayayo ama awow bay dhihi jireen wallahi fariid baa tahay ayayo xoog weynide ayayo saasaad u dishay ayayo iska celi weligaa ilmo yar ha kasoo biqin, weligaa ilmo yar ha kasoo ooyin, weligaa ilmo yar yuusan kaa adkaan, ilmo yar iska celi, weligaana ha gardaraysanin ilmo yar oo gardaraada ma guulaysta dadka, ha gardaraysanin ilmaha yar oo kusoo doonaidnama ku jirayso idna waxba kugu samayn mayso, iska celi bay igu oran jireen maasha allah. Kalsooni waxaan haystay, farxad waxaan haystay, amni adigu nolol aada qurux badan bahad waa yani waxyaabaha marka aan dib usoo yar xasuustaba inta naqasku iga soo baxaa yara nafisa alxamdulillah aan idhaahdo maasha allah. Nolosheeda inta kalena marba aan si daweeyaba aan maaragtaay dawo uga dhigo. Waxaa ka mid a markii sideeda sannadood intii aanay dhammaanin oo aan shan sano jiray, ilaahay wuxuu qadaray waqti waqtiyada ka mid a in uu aabahay xanuunsaday, uu nin noqday nin dhulyaala oo yacni aan kacaynin. Sidoo kale waxaa dhacday abaar baa dhacday, awoogay ayaday maadaama xoolo dhaqato ahaayeen waxa ka dhammaaday xoolihii. Dabeedna waxaan xasuustaa meel kaama meelaha dadka marka musiibooyinka dabiiciga iska dhacaan, sida marka abaaru dhacaan xooluhu ka dhamaadaan iyo dadku maaragtay lagu lageeyoha hay-ada iyo wax lagu siiyo lageeyo ayaa wax lagu siiyey ayaa labadayadii qoyska kusoo kulmeen, qoyskii hooyaday oo markaa saddex qofka kooban, hooyaday iyo wiilkii iyo gabadhii dambe ay dhashay aabay maadaama xanuunsanay waarka iska jiifay, iyo qoyskii ayeyday oo ka kooban ayeyday iyo awoogay iyo aniga iyo adeerkay oo markaa maaragtay markii reerka ugu yaraayo inaan dhalinyaraa markaa ahaa oo labadii adeero hore oo jiridili jiray ka yaraa oo aan ka yaraa. Marka waanu soo wada degnay, waxaan xasuustaa daarad qura baanu soo wada deganay, daaradda qura laba buulo yaryar baa noo fadhisnaa. Maasha allah dee laba qoysoo isku reera baanu haymada isku mid oo soo wada degay, waanu isu heshanaynay sax anigu. Laakiin markii hooyaday iyo walaaladay ay nala soo degeen, waxaan sidii uga sii tirsanaa oo anigu mar walba aan ka tirsanaa qoyska awoogay ayeyday, mar walba awoogay ayeyday baan ka tirsanaa oon la joogay. Hooyaday dee maadaamaan gurigii wada joogno daaraddii wada deganay, marmar waa u tegi jiray, waa ii yeedhan jirtay, wax waa ii dirin jirtay, waa u qaban jiray, dee waa maaragtaay waa wada joognay. Laakiin waxaan toos mar walba uga tirsanaa awoogay ayeyday ayaa igu xisaabtami jiray. Maalinkii marka subaxdii marmar maaha inta badan ayay hooyaday waxay aadi jireen magaalada weyn oo caasimada gobolka ah ayay aadi jireen. Markay soo noqdaan ayeyday ana igu soo xisaabtami jirtay, waata ciyaalada wax yareer loo keeno naqnaq iyo buskur iyo marka qofka weyne magaalada aado uu galabta yimaado ay ka hor cararaan wax yar loo dhiibo. Marka ayeyday mar walba way igu soo xisaabtami jirtay, waxaan u baahnay bay ii keeni jirtay. Hooyadayna sidoo kale marna gabadha yar bay u keeni jirtay, marna labadeeda waa loo wada keeni jirtay. Adigu halkaa waxaa ka dhacay waxoogay waxaa ka dhacay waqti yaraan halkaa ku wada noolay, qiso yar baa ka dhacday. Qisadaas waxay ahayd hooyaday maadaama aabahay xanuunsaday, iyadiina maaragtaay ay hooyo caruur yar haysata tahay, qoyskii odaygeeda uu kasoo jeeday ee caruurteeda dhalayna dee qoys aan nolosha waxba ku dhaamin oo ay halkaa maaragtay halkaa qaxuntiga iska wada joogaan ay yihiin. Adigu maasha allah hooyaday
waan u cudur daarayaa waxoogay adigu waa yara kulaatay oo noloshii waa la qabsan weyday. صح maratay hooyada iyo aabahayna xagga faamiliga way ku kala duwanaayeen. Hooyaday qoys ladan oo maasha allah ya oo dhaqan oo reer magaala reer ballaadhan oo iminkaba maasha allah reer magac weyne oo maasha allahba hooyaday ka dhalatay. aabahayna reer kaade maasha allah buu ka dhashay reer miyiga, isaga uu magaalada u joogay, isaga uu number oneka oo ahaa ayuu ka dhashay. Marka dee markii hore isaga dhalinyarnimadiisa wiil yaro dhalinyaro isleegyihiinna wuu ahaa isaga dhalinyarnimadiisa iyo quruxdiisa iyo shaqadiisa iyo isaga dee yani qanacsanaanta isaga isku qanacsanaayeen ayaa markii hore maaragtay dee ay ku wada joogeen. Markii dambe adigu waxoogay nolosha wasiiro bedeshay markaa maaragtay caafimaadkiisii iyo adduunyadiisii ay meesha ka baxday. adigu hooyaday markaa halkaa waxoogay waxbaa maaragtay nolol aanay filanaynin baa kaga soo baxday. marka hooya waa yaro kululaatay. hooya waxay noqotay qof iska sanifta reerkii ninkii xanuunsanayay oo waarka iska jiifay. reerkii wuu kasoo jeeday awoogay ayeyda iyo adeerkay way adigu siday isaga yaro maaragtay kala soo yaro kululaato reerka usoo saniftay. sidaan dareemayo oo anigu iyadan cidna iga sheekeen anigu aan caqligayga ku xasuusto waxaan dareemayaa inay hooyaday yani iska raadraadin jirtay mararka qaar hadal iyo yani inay reerka isku dhacaan iyo wax aynkaasa. marka maadaama anigu aan ilmo yar ahay oo iyadu dhashay reerkana awoogay ayeydeyna aan qoyskan aan ka tirsanaho aan joogo waxay dooni jirtay inay ka dhigato aan noqdo yani briish ay isu maraan oo yani maaragtaayay ay wax kaga raadraadiso. marka hooyaday waxay bilowday markaan muddo yar meesha joogna inay i disho in ay garaacdo mar walba aniga inay ii yeedhan ayaa kaale waxaan ii qabo in markaanu imaadaan wixii u qabto wixii tirahdo waxba imay qabano yani markaa ama nabar igu dhufato ama i caydo ama i iriyato ama ii hanjabto ama maba isluuri jirine markaan maaragtay arko inay igu kacsantahay waa iska soo carraayo ama iyadii baan dhabta kaga fadhiista ama awoogayo maba sii dhegaysan jirin. marka waxay bilowday inay soo cararto inta iyadaba timaada awoogii ama iyadii iga soo jiidato inay iqabato igu hor garaacdo. midkii markaa jooga ay dhabtiisa iga soo jiidatay iyadii inuu markaa hadal dhex maro inay qofkii doono inuu iga qabto qofkiis irahda ka qababa inay isagana la dagaalanto inay aniga xoogii garaacdo yacni inaa lilaahi wainaa ilaahu raajiciin. waa qof meel u baxsanayaba ay yartahay awow iyo ayay moogi haya. dabeetana adigu halkii xaalad baa iska dhacday meesha waa meel dee adigu dad uun iska barakacyaala lasoo dejiyey markaa iska dacay aya garoon diyaaradeedba meesha u dhow. marka hooyaday haddana waxay bilowday inay habeenkii markay timaado oo gobolku dhaco oo dhulka madoobaada intay iqaado intay ijiido oo marka hore idisho oo ay canaanato oo ii tiriso oo qaylqayliso intay ijiido ay garoonka igeyso intay beerka dhulka ii dhigto inay ifigeyso xadhig laa ilaaha lugaha intay beerka dhulka ila llah ay iga xidho ifigeyso maxamed rasuulullah intay garoonka diyaaradda ku geyso habeennimo ayay lugaha kaa cirta awowi ayay xaggee jiraan awowi ayay waaba sababta ay doona ii xidhxidhaysaaba ilaa anigu ilmo yar baana waxbaba kama galabsan waxna kuma samaynin sababta ay ii xidhxidhayso oo ii dilaysaaba waa inay awowgaya iyada iyadu wada hadlaan oo la islaayo oo meesha wax ka dhacaano adigu waxbay iska maaragtay iska samsamaysaan fidnay raadinaysaa aya inay reerkan aan u noqdo yacni wax ay sabab ay maaragtay cid isku laayaan oo reerkan ay isugu dhacaan bay raadinaysaa. marka awoogay ayeyday iyo adeerkayba maadaamay dad isoo korsaday yihiin ilmo yarna aan ahaa dee iska bilaa dembiyo wax lagu dilayaaba aanay jirin yacni way ka xumaan jireen oo hooyaday waxay ku odhan jireen dee inanta yar annagaa soo korsanay maxay hetalayada dee waad dhashay haddaad shalay aragtay oo maxaan ku dhahday dee ma dilaysid bay ku odhan jireen. marka awoogay ayeyday way igu qabsan jireen marka hadalkaa ay igu qabsanayaan ayay ku cariigsan jirtay iyaduna sidaan filayo iyagay ku cariigsan jirtay sababtu tahay aniga waxay igu dishaaba meesha maba yaallaanba. marka odaygan iyo islaantan iyo ninkan ayay ku raaraadinaysaa ayay igu raadraadinaysaa marka in badan adeerkay way islaayeen awowgay in badan maaragtay waa wada hadleen ayeyday waa wada hadleen adeerkay oo wiil dhalinyara xitaa waa isku kaylaayeen intay markay ixidhay uu soo carro xadhigii iga jaray ayay la dagaalantay oo ku tiri sideed xadhiga uga jartaa markaasuu dee isagana wiil yaroo soomaaliya dhalinyaradaasuu ku dhimnaan dee naga tag ilmaha yar maaragtaayay ma aha akhlaaq malihida ilmaha yaraa xirxirine anaguba waanu dhallo adeerkulaalkayaa dhalay ha adi
adigu waxaa dhacday meeshii inay muddo adigu dhowr bilood aan sida maaragtay xaaladdu iska ahayd habeen walba maxay ahayd tole hooyay geyso maaragtay airportka ay geyso meesha igu soo xirxidho garoonka diyaarada ay geyso igu soo xirxidho in maaragtay ifigeyso in aan dewa meel iska cidlaa buulasha xitaa mararka qaar waa iska cidiba ma joogto dadkii dhista waa ka tageen midhadh baa jiro loo hoydo meesha waa iska cidlo bahalaha waa ku badan yihiin waraabuhu mar bahalkan agtaadu ka sanqaraya marba wuu kaciyaya marba indhihiisa iyo bahal indho bahalo meel ka dhalaalayaad arki yacni cabsidu ma yara dhulku waa madow waa habeen ilmo yar baa tahay yacni waxaan xasuustaa ayeeday ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo markii mar walba islaayeen oo mar walba isku kay qabsadeen ayay ayeeday waxay xal bay raadin jirtay markasta hooyana markasta wax laysku dhaco laysku laayay raadin jirtay ayeeyana markasta waxay raadin jirtay in uun maaragtay xaaladdu sidaa ka yasiraato oo aan cidina islaynin waxna dhicin marka mararka qaar waxay isku qancin jireen niyo iyadaa dhashee naga daaya haddana markaa mee garoonkii lay geeyay ee lay garaaco ee lay xidxidho ee aan baroorto ma iga adkaysan karayaan waa soo yaacan haddana waa kuwan way yimaadeen marka ayaya beriya dambe waxay samaysay inay intay ii timaado ayay igu tidhaahdaa intay iska eegto markay ixidho weliba iyadu ilama joogto markay ixiday way ixiday way iga tagtay waxaa laga yaaba inay guriga kusoo noqotay danaheeda iska intay habeenimo garoonka ugu xirtay ka tagto kaa tagaysa ayay igu tidhaahdaa intay iska eegtay ayeeyo waan kula joogaaye habiqin bahalla ma joogee waxna ku cuni maayaane meelahanaan isu kaa taagayaaye inay xadhiga iga jirto oo ay iyada isku kay qabsadaanna waa diidaysaa in yacni de meesha aan sidaa ku ahaadana yacni xanuun bay ku tahay marka ayeyday ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya aad baan u jecelahay imise jir markaa meeqa sanaa jirtay waa imise jir marka ah shan sanaan jiraa markaa shan sano ayaan markaa jira inna lilahi wainaa ilaahu raajicuun haye ayeyday marba meel bay isu kay taagtaa yacni marba meel bay iska kay tustaa markaan sanqar maqle aan xeen sirahdo waa bahalba waxaan arkaa inay ayeyday tahay adigu marka dambe ayaya iga jirtaya awowe soo kaciyo iga jariya adeera iga jariya maaragtaye iyada inta laga dhuunto markay istidhaahdo cidibo umay tegina dee muddo ay joogteen halkaa ka baroortay halkaa ka qayliya mar dambe iga furtaya muslim kale oo meesha yaalla ii yimiyo iga fuliya adigu halkaas habeen walba uun waxaan u yeeshay halkaa in laygu ciqaabo ayuunbaan habeen walba saami u yeeshay dabeetana adigu sheekada iyada ay waxay socotay muddo aan dhowr bilood iminka ku qiyaasayo dabeetna adigu meeshii markii dambe waaba laga kala guuray maaragtay ma garanayo hooya meelay u guureen kulley markaa magaaladunbay maaragtay gobolka caasimadiisunbay u guureen annagana sidoo kale gobolka caasimadiisaan dhinac ka degnay ayeydaya awoogaybaa sidii kusoo guuraan kusoo raacay muddo yar markaanu joognayna waaba laga guuray magaaladii dabeedna waxay tageen degmada meeshii laygu gargaraacayo markii hore meel yaroo tuulo aabay ahayd marka iminka maasha allah de way dhisanto way weynaato degmay qaadato maasha allah ay noqotay halkaasay reerkii tageen oo ay deegaan ahaan u lahaayeen oo beero iyo waxna iyo dee guryo iyo dhul iyo waxna ay ku lahaayeen dabeedna beer bay reerkii iska degeen halkii baanu sidii u deganayn waa taa maaragtay adigu noloshii sidii kusii socotay iyadii awoogii aan iskala jooga maasha allah aan iska ahaa waa taa sideed jirka markay soo gaadhay maaragtay sheekadeeni shalay ahaa cadaabtii adduunku kuu bilaabatay ha halkii adigu waxay ku joogtay malaha xalay anigoo beer intaan baxsaday beer tegay adigu beertaa markaan tegay horta ayeyday muddo dhaweyd waxay dhimatay 2018 bishii sagaalaad dhammaadkeedii ayay dhimatay laakiin iyadoo dee qof weyne oo da-a oo yacni sidaana uma sii weyneyn laakiin xanuun iyo adigu taws baa iska helay ayay dhimatay intii ka horreysay waa noolayd oo dee waa la iska ag joogjoogay waa lagu agwarwareegayay laakiin waxay ahayd dee qof iska howlgaba oo dee maaragtaye aan dee waxba nolosha kaga qiimoonayn oo dee iska halkaa iska joogta ayay ahayd oo wax loo qabtay mooyaane dee aan cidna waxba u qaban karaynin bay iska ahayd dabeetana waxaa dhacday adigu muddo iska sii joogjoogay ayeyday meesha maadaama deegaan muddo badan u ahayd magaalada gudaheeda tuulada gudaheeda guri bay kulahayd gurigii waagii hore dee aabaha iyo adeerada iyo ay ku dhasheen daaradda ay ku dhasheen dee awooga iyo ayeyday deganaayeene magaalada way kulahaayeen oo guriya uga dhisnaayeen sidoo kale beer deegaanay lahaayeen adigu ayeyday waa guriya badnayd mar ay miyiga timaado markii dambe xitaa iska miyigii laga soo xereeyey gurigeedii magaalada iska timi miyiga marmar waa iska imaan jirtay siday xoolaha iyo beerta iyo waxyaabaha u eeg eegto dee reeraha uga soo warhasho adigu ayeyday iska tamar yaraato laakiin dee kolley waa qof marba meel uun degan bay ahayd oo maaragtay la ag joogjoogayay
adigu dabeetana muddaan halkii sidii u sii joogay mar aan ayeeyada iska ag joogjoogay mar aan adeeradii dildilayay la joogaba way lahayd. Kadib waxaa dhacday maalin maalmaha kamida hooyaday baa ii timi. Hooyaday markay ii timi waxay ii sheegtay inay kaxaysanayso, dabeedna waan iska farxay maalintaa markaan hooyaday arkay. Waxaan isiri maasha allah maanta ay welibana ii sheegtay inay kaxaysanayso. Waxaan isiri maanta dee maasha allah maanta maalin aad ka maaragtahay ka wanaagsantahay ma jirto, hooyadaabaa kuu timi, way ku kaxaysanaysaa, noloshan baad ka baxaysaa maasha allah. Waxaan kugu uri dee nolol farxad leh ayaad helaysaa, hooyaad helaysaa, gurigii hooyadaabaad tegaysaa maasha allah tabaarakallah. Maanta waxaan kuri waa kuu ahaatay, dabeedna anigoo faraxsan ayaan arkaygii soo qaatay, hooyaday waan soo raacay sidiiba igu soo kaxaysay. Waan xasuustaa hooyaday intaan la soo socday oo gaariga soo saarayn, hooyaday marba saasaan u eegayay. Marka eegmadaydu markaa may ahayn, eegmadaydu may ahayn markaa, yacni eegmo aan iska eegay, eegmo macno ku jirta ayaaaloshayda ayaa wax ku soo dhacayeen. Dabeetna markay calooshayda wax ku soo dhacaanba ana hooyaday baan eegayay. Mar waxaan soo yara xasuusanayay waagii aan shan jirka ahaa oo aan miisunimi oo ay garoonka igu xidhi jirtay oo idili jirtay, markaa cabsiba ay ila geli jirtay, xusuun jirnaa saanta waa tiberi intaas ku timaadeen ay gudishay meel kugu xidhi armay sidii oo kale oo markaasan saa u eega. Mar waxaan ka fikiraa nawa hooyaday maasha allah maanta noolaatay oo yacni hooyadaabaad heshay oo yacni sidii hablihiyada yaraayad arki jirtay oo hooyooyinka lahaayo maasha allah ahaayo ayaad u noolaan doonta. Markaasaan yara farxaa, haddana markaasan haddana saa u eegaa. Marba waxbaa niyadayda ku soo dhacan, run ahaantii yaraantaydii iyo weynaantaydiiba waxaan aad u jeclaa waxbarashada, inaan waxbarto ayaan aad u jeclaa. Run ahaantii markaan arko ilmo yar oo subaxdii marka waagu baryo inta buug iyo qalin loo dhiibo dalad yar loo xidha lagu leeyahay, carar hooyo iskuulka aad, carar hooyo malcaamada aad, yacni qiiroon jiray saasaan u eegi jira, tal waxaan soo jira talo mar uun adiguna iskuul ma aadi doontaa ama malcaamad ma aadi doontaa, waan ka fikiri jiray. Dabeetana hooyada intaan la soo socday iyo markay ii timay ii sheegtay inay kaxaysanayso, ugu badan oo marba soo dhacayay ayadana aan weydiinayay waxaa ka mid ahaa hooyo malcaamad ma igeynaysaa. Marka aniga waxaa hadafka iigu weyn wuxuu ahaa hooyadaa markay ku kaxaysato iskuul bay ku geynaysaa, malcaamad bay ku geynaysaa, yacni sii weydiiya, haddana ma aanan sugi karayn, waxaan jeclaa inaan su-aasha sii weydiiya, hooyo malcaamad ma igeynaysaa, hooyo iskuul ma igeynaysaa, baan marba weydiinayay. Dabeetana adigu sidii baanu ku gurigii ku tagnay hooyaday markaa shantaa sano ee aan kuu sheegaya ee aanu soo maray, markaa aanu kala guuray isla markiiba aabahay way kala tageen mar labaad. Dabeetana hooyaday muddo yar kadibba reer kalay samaysatay, ninkalay guursatay, aabahayna ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray maalinkay sidaa hooyaday u kala tageen inuu ilaahay dabeyl caafimaad mariyey, uu caafimaaday, uu xanuunkii ka kacay, uu maaragtay si yar oo fudud weliba uga soo kabtay maasha allah tabaarakalla, inuu ilaahay wax iskugu beegbeegay, uu markiiba noqday qof caafimaadkiisu maasha allah noqday, uu shaqadiisi dib u bilaabay markiiba si aan la filanaynin, ayuu ilaahay subxaana watacaala wax ugu hagaajiyey. Dabeetana iyo xanuunkii uu muddada dheer la jiifayba waqti yar oo kooban buu kaga soo qabtay. Dabeedna mar uunbaaba la arkayba isagii oo caafimaad qabo oo quruxdiisii soo laban laabantay oo yacni dhaqaalihiisii iyo shaqadiisii soo laban laabantay oo maasha allah aabahayna marka wiil yaroo dhalinyaraana wuu ahaa, wiil yaro aad u qurux badan aabahay ilaahay oo naxariista wuu ahaa oo iska hayal wanaagsan oo dabeecad macaan oo dadku yacni ay iska jeclaayeen oo qof kastaaba maanta xitaa markuu na arko uuna yidhahdo ma ilma hebel baa maasha allah, ma ilma hebel baa idin dhalay maanta nalagu yihahdo qofkii yaqaaniba maanta markuu na arko maasha allah. Marka waxaa dhacday aabahay markuu shaqadii dib u bilaabay oo maasha allah noqday, ayuu waxaa dhacday aabahay wuxuu sameeyey hooyaday markaa ay isoo kaxaysatay marka horeysay baa jirto inta isoo yara kaxaysatay intuu aabahay uu iga kaxeeyey. Dabeetana aabahay markaa uu iga kaxeynayo hooyaday wuxuu ku yidhi walaalay markaa laba hablood markaa labadii caruur ahay markii hooyaday aanu isu nimidna meesha kaamka aanu isugu nimidna ay wadatay wiilkii waa naga dhintay, kaamkii buu naga dhintay, gabadhii yarayd baa nooshahay oo aniga igu xigtay. Markaa gabadhii yarayd unbay sidii u haysatay, wiilkiina sidiiba ku saqiiray. Marka aabahay wuxuu ku yidhi maalintii hooyaday walaalay laba hablood baa dee ilaahay inaga dhexaysiiyey, labadii hablood mid baad haysataa, inantan iyadoo saddex bilood jirta baad qaaday, hooyaday baad dhabta u saartay iyadoo bila awooda, way soo koriso, way kusoo tacabtay, maanta hooyaday waa bila awood, anigana dumar miihiyo maag fadhii karo waxba ma u qaban karo, inay xilkaygii iga guddo oo ayadeed mar hadday soo korisay maanta hadday iyadu maaragtay
نقطي أي مارك تدق وحقبان كرتا إذا هي وجارسية وحن دون إن أنا هوية ذيك صوك حيسن إنه أقولين هوية ذيك صوك حيسن هوية ذي بمكو إلنا يا هوية ذي تبقى هوش يدو ويسد هوا بيسو طب إذن ما أنك أبا هاي ويجي صوك حيي إسلام أنا لا بعد أنت يقول صوك نقطي وعطاني صوك حيسن مرك أيه ذي إلى أن حريص ذي شنها كورابي أبا هاي أنت ويا ذي مرك لا بعد هوية ذي صوك حيسن أي وحي آدي أدوكو قن عسي إن هوية ذي إيداي مرك وحي كنت لأنه وقف وين بان نقضي أي رأي على أي من كمار فاي يدوب عنك هينا أنا مشيو كذا قاعد كريم وحبا أنا وبعنا نقبان كريم يقول أقري عن يعني سكده هو يدد أنا وحن وأركا إني هو يدد ميلو بنت عن يشرين يدا ما أنت يرو سو كريس يدا مستقبل كذا عنك ترين هو يدد هيسك هاي صوته يدا هيسك ما ركتي هيسك ونك سناتو المدة اللي بيسمى دامي هو يدد أي سأركان أي ما ركتي لو ترى ولا بتشارك حي صتي أي هو يدد يدو ندوني سو هو يدد ندوني سو وحلا جاي على علمي يردنا إن جاب بحصته إن دبعته كل عضو إن إلا وحكة هلان مركا هولها صور المقاعد كرنا مركا أيه ده وحي أبا هاي كنا نسي إن هو يدي إيداي بدنا أبا هاي سدي هو يدي يهوداي مركا هو يدي لبا ويل به هاي صتا ويل يرصد حبلات شري حمبارسنت هاي بسديت مركا يتم يسواق حي صتي ويل كسي وين ولا بس أنا شري أنا وهو شري مركا أبا هاي وحو قان صدي أنت هو يدي أيمي بكور ولا لا يهدد إن أنت هو يدي كسواق حي صي وحندونا يا إن أنت يريد كلام مركا أن ولا لا هينا habariyartay miid digan baayadana marka ka haysto haysata marka soo bay xukuur walaalay haddii inta wayday ka soo qaxaysatay waxaan rabaa irantaydi kalena inta miid ka soo qaxayso labadayda hablood aniga ma sha Allah maanta hadaan caafimaaday oo aan shaqaystay aniga ma aragtay xilkooda wax allaale iyo wax culays oo ay kugu haynayaan ma jirto aniga wax allaale iyo waxay noloshooda wax yar iyo waxay u baahan yihiin wax yar iyo wax badan waxay u baahan yihiin ba anaa maxay tiri mas'uul ka ah labadayda hablood intaad isu keento hablahaygu waxa ay barteen buul iskuul iyo malcaamad labadaba igu dar labadaba isu keen daaduguna hooyadood baa tahay hayso waxna ha bartaan wax allaale iyo waxay awlaadii labadeeda hablood u baahan yihiin anigu maanta intay hablahaygaas yar yar yihiin marra waxa hita inaan reer kala sameysto buu yiri waxaan doonayaa labadeeda hablood inaan ku tabco inay wax bartaan in ay koraan maalinta hablahayga aan waxbaro ay koraan ayay tala ila gudbantay go'aan waxa iga go'aan labadeeda hablood inaan meel ka soo saaro marka inaan timiiga ka soo xeebo kuura labada hablood inaan waxbar sax marka sheekadii markii halkaa maraysay hooyaday waxa jir waayay marka adigu xaalada waa iska jirjireen hooyaday marka aabahay markay kala tageen nin waxay guursatay adigu aabahay maasha Allah tabaarakallah inay yar dhalinyaro oo qurux badan oo isku nuurayeen buuha oo idii maaragtay isku xarawoon karayeen nin dheer inay yar dheer magaalo ay isfahmayeen buuha maasha Allah tabaarakallah laakiin markii dambe waxa dhacday Ilaahay wuxuu qadaray inay guursato nin weyn oo odaya oo waliba reer miyiga sax dabeecana hooyaday markii dambe markay aragtay aabahay oo maaragtay caafimaaday oo malaha markii hore waxay ka fikiraysay in ninkan waa u dhamaatay iyo waxyaabo noocaas ah niyadeedu ku jiray markay aragtay aabahay oo noloshiisa dib u soo qabantay oo aad u qurux badnaaday iyo iyadoo halkay maanta joogto ninkay maanta la nooshay yacni waxaan dareemay hooyaday wax oogay caloolyo uga yacni way ha wax oogay caloolyo bay dareentay dabeecana adigu noloshii si unbay haddana ula yara ekaatay waxa dhacday markaasna inay ninkii odayga dambe iskuursadeen isku buuqaan in ay ma aragtay de markay xaaladii ay eegtay ay aragtay kana ma aragtay si uun ma aragtay uga tabanayso kii kalena de sheekadu faraha ka baxday oo ma aragtay ama ha caloriyooda ama si kasta waxaa ahaadahana maanta de aan chaaniskaasi aanu jirin markaana sibay hooyaday u yara kululaatay dabeecana adigu sidaan dareemayay wuxuun bay go'aansatay inay markaa aabahay uun maaragtay iska dhibto uun maaragtay haddana oy labadii gabdhood ku dhibto oy labadii niyadu ku dhibto ay labadeedii nagu dhibto gabadhii kale markuu yiri miyigii kasoo kaxee adigu waa diiday ma diidayso oo yacni marka uu leeyahay hablaha iskuul ku dir hablaha malcaamid geeyay inta miyiga iga soo kaxee haye bay leedahay laakiinse adigu de siyaasad uunbay isticmaalaysa sax inantii mar walba lacag buu keenaa wuxuu dhadaa mal nooli mahaysatid miya lacagtan qaado nooli ka dhigo inantii soo kaxee aabahay maadaamuu shaqaystay oo markaa maasha allah iska ahaa oday kalena oday boqol halaad meel baadiyaha iskaga dhaqdo oo marmarna yimaado marmarna laga waayo ayuu iska ahaa hooyada waxay noqotay inay iyadu haddana shaqaysato oo ay xamaalato oo ay haddana caruurtii kale iyade ay koriso marka aabahay markuu arkay waxooga
ay nolosha ay hooyaday ku sugan tahay annaguna de inaanu la noolahay oo yacni aanu meeshii la joogno de xaaladii aanu la wadaagno aabahay ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyay aabe aad uu qalbi wanaagsan oo gacan furan buu ahaa aabahay waxaan xasuustaa isagoo wax walba sidii nin reerka isaguna wax walba noo keena raashinka soo iibiya maxay tahay lacagta hooyaday siiya wax walba qabta markuu waxaan xasuustaa markuu aniga shay ii keeno hooyadayna uu keeni jiray ilmaha yar oo aan walaalka nahay oo tolay hooyaday dhashay alaab yaru ku ciyaaru hore ugu soo gedi jiray markuu noo imaanayo yacni maasha allah tabaarakallah wuxuu yacni wax dee aan inaba caadi ahayn buu maaragtay noo sameyn jiray oo wanaaga maasha allah ilaahu janna ugu bedel ilaahu janna ugu bedel haye ilaahu janna ugu bedel ilaahu jannadii ugu bedel hooyaday waxaas umay cuntamin waayo dee nolosha rasmiga ay dayadu leedahay inaanay ahayn bay arkaysay dabeetana adigu maaragtay inantii waa keenayaabay tiraahdaa mana keento aniga waa igu dirtaa aniga ilmahaygii yaraa ee waxbarashada jeclayd ee iskuulka doonaysay ee malcaamada doonaysay ee lahayd hooyay goormaad iskuul geyn hooyay goormaad malcaamadi geyn aabahay oo sidaa iila diyaara oo doonaya iskuul inuu igeeyo oo malcaamad igeeyo oo wax walba diyaar ila ah oo maalin walba waxaan ka codsado keena jimcayaasha ayuu noo iman jiray aabahay ganacsadu ahaa maasha allah jimcayaasha ayuu noo iman jiray isagoo wax walba noosida oo dhar noosida oo alaab noosida oo raashin noosida oo nooc walba noosida oo lacag noosida oo daraasiin buugaaga sida oo qalimaan daraasiina sida oo maasha allah sidaa u raran jimcayaasha noo iman jiray jimco walba isagoo saa u raran buu noo iman jiray jimco walba uu baryay xugula walaalay khayr allaha ku siiyo walaalay inanta jimco walba wuxuu ku yidhahda markuu tegay walaal inanta beritoole malcaamada geen inanta beritoole malcaamada kuqrisa malcaamada soo qor waayahay bay tiraahdaa jimcaha dambe wuxuu igu soo noqda ano barti iska taagan oon malcaamadna la geen meel la aadin hooyadayna iguba sii dirtayba marka hooyaday marka aabahay naga tago waxay bilowda inay aniga maaragtay inay horta waxay bilowdaba aniga inay bedeshaba oo aaba kugu dirto oo aabaha qof xun kaaga dhigto aaba igu dirto maye yacni waxay ileedahay yacni meer sheeko meeri meerisa ayay anigii aabahayba na gelisay yacni waxaa ii keen ku dhe mar walba inaan codsi aabahay hor dhigo waxay rabtaba ahaa allah allah maxaan soo arkay dumar noocaasa walla iyo bilaa waa soo arkay walla iyo bilaa waa soo arkay haye mar walba codsibay inay hor dhigo ayay doontay markaas waxay ugu tirahdaa markuu yimaado waxaad ku tirahdaa waxa ii keen oo waxaa ii keen oo waxaa ii keen markuu kuraada madarasada ma tagtay waxaad ku tirahdaa ilaa aad waxaa ii keentay oo waxaa ii keentay oo waxaa ii keentay tegi maayo aabahay nin aada u dabeecad wanaagsan aada u macaan buu ahaa ilaahay naxariisto ma xasuusto maalin oo aniga igu xanaaqay mana xasuusto maalin oo hooyaday ku xanaaqay iyadoo muddo dheer ay hawl maaragtay aan ku qurux badnayn ay ku socotay dabeetana aabe markuu ii yimaado ee wixii jimcihii hore aan u dirtay uu ii keeno jimcahan jimcahanna codsi baan wataa waxaan leeyahay adoo waxaa ii keenay mooyaane jimcaha dambe subxaanallah haye isagii aniga inta iska ka yara bambaanisa waxay leedahay waa iska inan yaroo reer miyiho maxay hatore lama fahmayo oo waxba ma garanayso oo waxbarashona ma fahmayso oo muddo horta waqti bayn maaragtay loo yaro samrayaayo bal horta oo isagana waxay uga dhigtay inaan anigu wax diidayo ay isagana uga dhigtay oo markaas wuxsa salaad ii bilaaba aabo waa kuu keenaya aabe maxaa doonaysa aabe nooc maa doonaysa waan xasuustaa aabahay afar shan jeer buu jidka kasoo noqon jiray markuu naga tago aabo aabo ma waxbaad ilowday aabo aad ii dirsatay wax sidee u eg nooc sidee u eg baan kaaga soo dhigaa ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya adigu muddo sidii sanad bay sidii muddadii ugu socotay sanad baanay iskuul iyo qur-aan midna ku geyn iskuul iyo qur-aan aabahay waa sii socdaa waa soo socdaa wax walba waa sidaa lacagtiisi waa nagu dhammaatay wadada wuu ku dhammaaday wuxuu usii socday usoo socdo waa inantiisa in iskuul malcaamad la geeyo jimco walba bal inantii kale in mihigii laga soo kaxeeyey eeg bal inantii in iskuul iyo malcaamad la geeyey eeg waxa weeyaan wuxuu wadada usii socda usoo socdo noogu imanaya dabeed aabahay markay muddo sanada hawshaasi ku socotay waxaa dhacday arrin cajiiba baa halkaana ka dhacday waxaa dhacday aabahay wuu fikiray stress baa ku dhuftay muu yacni hooyaday iyo dee annagii iyo xaalkayaga iyo siduu wuxu doonayaana waxba u soconayn iyo noloshii wuu fikiray wuu fikiray wuu fikiray wuu fikiray aabahay khalaas isku buuq baa laga helay waaba ku dhuftayba waa isla hadl waa isla hadlay waaba ka dhaqaajiyeyba muddo kadib waxaaba naloo sheegay aabahay inuu xanuunsaday walaalkii oo meeshii tuuladii jooga ayaa loola hadla waxa lagu ihi war ninkii halkan bacadlaha ku haystood walaalaha haydeen wuu xanuunsaday dee xoolihiisina waa dayacan yihiin isagiina waa xanuunsaday dee u kaalay adeerkay baa halkii ka yimi marka uu yimi meeshii baa dee iyo shaqadii wixii baa lasoo kala nidaamiyey isagii ilaahay wuxuu qadaray aabahay
maalin maalmaha kamida in isagoo silsiladii labada gacmood kaga xiran tahay magaaladii aan joogay lasoo mariyay. Marka magaalada aan joogno waxay u dhaxaysaa magaalada uu aabahay joogay oo caasimadii gobolka ahayd iyo waxay u dhaxaysaa tuulada uu maaragtay reerka adeeradii ay degan yihiinba u dhaxaysa oo gaariga halkaa ka yimaada sii mari jiray abaayo silsilada ku xiran, silsilada ku xiran baa lagu soo mariyay. Aabahay silsiladii ku xiran tahay ayaa layso ayaa la yidhi ninkii hebel ahaa wuu xanuunsado wakaas markaa dacid aniga iyadana waxba ima sheegso cidkaana waxba ima sheegan laakiin sheekadii markaa iswada garanayo isku wada reerabaan ahayno dee hadal ahayntii baan maqlay meherad inamaan wax isku nahay leeyihiin baa meheraddii hebel baa la keenay hebel oo xanuunsanaya dabeedna intaan cararay ayaan meheraddii tegay dabeedna waxaan arkay aabahay oo silsiladii ku jaban tahay iyo adeerka iyo dhowr nin oo kale oo miis sidaa u farfadhiya aabahay oo silsiladii labada gacmood kaga xiran tahay oo fiiskii sidaa gacmuhu ugu dulsaaran yahay silsiladu ku xidhnayd dabeedna waan naxay waan cabsaday waan argagaxay waan u qaadan waayey wa ilmaa iga soo daadatay waan ooyey. Thank you.
waxbaa ku dhegan maskaxdiisa ku dhegan. Siduu kuula hadlayo oo hadalka meel wanaagsan u marinayo ayuunbuu tashqabsanaya, bes uu foorarsanaya, dabeetana kelmad masuuragna dhulka ku qalaalaya, siduu u foororo, u fikirayo, ku xariiqayo, bes aabahay muduu sidaa ku noolaa, aakhirkiina sidiibuu ku dhintay, ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Marka maalinta hooy aabahay uu xanuunsaday oo taasi ay dhacdayna, maalinkaana waxa ii bilowday nolol iyadana xanuunkeeda leh. Iftiinka kuu soo baxayna waa kaadami. Iftiinkii kuu soo baxad islayd waad u baxsanaysaana wuu kaa dami. Haye iftiinkaa dimay. Hooyaday markaa waxay bilowday, maadaama markii hore beriya hore horta waa ii wanaagsanayd sababtoo ah danool wanaagsan baaba igu haysatay. Aabahayo markaa iskaba xiisaynaysay maxay ahayd tiray aan ahaa wax ay xidhiidh ku sameeyaan baan ahaayo, yacni ay ku meel wuxuu ugu imimanaya ay ku ararkaysay badda aniga dartay bay ahayd. Yacni wixii uu na tarayay aniga iyadaba meesha way ka baxeen. Dabeedna hooyada waxa dhacday inay markaa aniga iska kaysan niftaba ay tiraahdo maaragtaay aniga iska kaysan niftaba oo hooyanimadii iyo naxariistii iyo wanaagii iyo wixii meesha ka baxaan aniga iska kaysan nifto. Waxaa bilaabatay inay dil iyo garaac ii bilowdo, inay cay ii bilowdo, inay mar walba iska kaydisho, inay mar walba garaacdo. Iskuul lay geynaya male, malcaamad lay geynaya male, wax lay baraya male, hadal wanaagsan male, hooyanimo male, waxa qunyar inta lay baro, tartiib inta laygu sheego laygu oranaya, waxaa qabo male, waxaa samee baa laygu dhahaa haddaan staytay u samayn waayo. Maaragtay waxyaabaha waxaan xasuustaa anigoo da iska inan yaroon weligay sabaayad dubin baa waxay tiri dub sabaayad iyana ima tusin oo ima dhihin hooyo sidanaa loo xashaa, sidanaa loo lawaxaa, sidanaa loo dibaa, ima dhihin. Dabka markaan daawaha saaro oo saliidii iyo daawahaas ku shugo oo dee ina yar baan markaa ahay wixii dee aan hore usoo samayn jirin lana tusin, iyadiina cabsi baa iga hayso. Intaan gergariyay iyada ka baqaya oo badna iga qubtaa, badna iga qalalaa, waxaan ku yidhi intay baaf daqiiqa igu tirahda xash ayaan wixii mid qalalay iyo mid gubta iyo mid xumaada ka dhiga. Waxaan xasuustaa hooyada iyadoo intay ay timaada gergiraha igu laagta iyo daawihii isa saaran oo saliida oo sa u qiiqaay ayay kugu soo laadaa. Waa igu soo laagta naa maxay waxaa dubaysaa waa igu soo laagtaa halkii baan waan booda da ilma yar baan waan feejigahay. Dabeecadeedan markaa bartay inay jiraysa inay gargaraa igu laagso wax walba waa horaan ka fahmay. Dabeetana markaan arkay iyada igu soo socotaba waa is ururiya, waa diyaar garoobo. Markay lugta soo fidisaan arkay inay gargaraa igu soo laagaysaan booda. Markaasuu bartaan ka dhaqaaqay gargarihii, dhuxushii, saliidii, daawihii, wixiiba ku dhacaan. Markaas anitan halkaa istaagan ka fikiraa bal hadduu kugu dhici lahaa bal hadduu maxay samayn aad guban lahayd. Haa, waad guban lahayd adigu halkaa nolol xanuun badan baa maaragtay iga bilaabantay. Adigu maaragtay halkaas murugo badan baa igala soo kulantay. Wixii aan markaa ku fikirayay oo hooyaday anigu markaan soo raacay laba arrinba waanu soo raaco, yacni targetkaygeeda aad baan ugu fikirayay inaan hooyanimo iyo naxariisalo iyo dilmala-aan waan ku fikirayay, inay hooyaday waxay bari doonto, iskuuli geyn doonto, malcaamidi geyn doontana waan ku fikirayay. Laakiin labadiiba meesha way ka baxeen, waan waayay. Marka haddana halkaa waxay iga bilaabantay nolol oohina murugo ah, maalin walba inay igaraacdo, maalin walba inay iska kaydisho. Waxaa kaaga daran anigoo ilmo yara oo waxbaba fahmaynin, oo yacni hooyaday iyo walaalka ilmaha yar inuu walaalka yahay mooyaane aan waxba fahmaynin, oo ninkan inuu adeerka yahay mooyaane, runtii dad isku raacanu dad saa usii kala fogba maanaanahayn, aanan wax kala fahmaynin. Waxyaaba yacni markaa maskaxdayda ka weyn inay igula hadasho inay tirahdo waa cadow, reerkayga ayay nacab tahay, ninkayga nacab tahay, ilmahayga yar waa nacab tahay, waa cadowga inamadayda, inay igu tirahdo rag baan dhalay adiga kuuma baahni, inay igu tirahdo adigu weligaa xumi noqonaysid, waxaa tahay, waxaan waxba ahayn, maxaan kugu falayaa, maxaan kaaga baahanahay, rag baabaan dhalay, maanaa ku doonaya, ina yara xunacayn kara maxaan uga baahanahay, mar walba iska kay garaacda ama tag ama joog bay igu tirahda. Markay doonto way yarida guriga iga saartaa, markaan ka tago meel kala tago inta iga daba timaada isoo jiida igaraacda. Adigu noloshii xanuun, waxaan ku ihi xanuunkiibaka badanmaxamedrasuulhalkii ka baaday. Dabeetana waxaa dhacday, waxaan xasuustaa mararka qaar dumarka jaarka iyo dumarka asxaabteeda markay weydiiyeena ku dhadana ilmaha yar maxaa kugu saliday, ilmaha yar u dilaysa, waxay dhihi jirtay mar markaanay cadhaysanayno iska bilaala aday xun jirtay, wallaahi wax allaale iyo waxaan ku dilaaya inan taa maba garanaya bay odhan jirtay. Waalidaan kusoo korsan weeyaan, waalidku markaanu kusoo korsan waa ma isma yaqaan, isma taqaaniin haye. Shay buu ekaadaa qof
أنا إسكو سمستي هالقديقة مركا يابس وإن إنا إذا شيء بمد مودين وقف كلان ولا كهذا سسي كلان ولا نقضي إن إنا إذا شيء بمد مودين مدة ثلاثة إن تبعي إلى هاي تذكروه كل سمي إسكو كل دوي هو يدي مركا ربا ماما إسكو كلول أو حاي غيرا ودي من يسو أبا يمكن تفتيغي إن أولي باتد أولا إسو إذا إيا ذا ماما كلول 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 بي أحيدو كلول بي مركا ربا إسكو كتالاتي كلول كيبي أنا جنا ما أخان إلا كلاي إيسي كشيء وإيسي رعدي أدوه هل كي دبعت أيها بلعبن تي دبعت فربطن بأيها بلعبن تي أدوه مشكلة دي واسي سعتي واسي سعتي آخر كلمة بقية من سنة شري وحام بلعب إنا هو يضي كبح صدق سبعت سنة قبل كي دقري مو قبل كرا انتقي عشمد دي سانتقي تدسك قرابة بانو تقي ويضي مركا مركي آن كبح صدق مركا فراها إيقا قاطي وإيقا حدي المير اللي بيتو من شرنا وان هاي وحبا إمي سعود عن دونين أما هاتا اكتبت رأما هايسك ديسو مركا وحي إيقورين شرتي كلمة هان حسوس طوحا كم إذا مركي أنا أدرس كل ما يربو تمنشر يكو يتمنشر يربي يتمنشر مركع قلي أي واحد مرة بروح يدي جرت قف من نظر يسيد كل لي أما نحن ودب شراء بعد كيان يساق قبع على فوسك جوين أما محي ترى جرعية بالي دونتا ترى ما خد دب شر حنك حس تحجاد لأدي دونتا ترى ما خد جرعية بشو ما نادي لي من دونتا هل كذا جري دونتا وحيا بدي مسكح دين قبين أودي يعني عجيب أودي أنا ليا وحتى الآن سرقت رويلا محاو حاكو كل في كلجيت ماهن كلجيت ماهن أنا كو كلجيت ماهني أيه وهذا كان ميرش كتير وويل لور كي سوماليا كونر تو كونر أيه ها هالكاس تومبي ولا هدول نقف نقول ميس المقلب نقف نقول إذا المقلب تقف علينا بس الدكتورين إذا كل يبى محي ترى دبتشر حن كل يبى دبتشر حن كبا على حن بترعد وانت عيانه وأدي وكمنا رولا يكمنا الله لذين يدي بس أنا قندو أنت مركز أنا نيت أنكو قرأك يريدونه صعابر يقفك أمرين يا إلمه قبلها العاية عرورة العاية إنا نوحسوس نينو وقتا عرورتي أنا قيست هيا أبو مركا وانسكا أمسا مركا اسكا إلمير بابان ها وحلا بلاي يكا وعلا في دبتري وحلا راعية وحلا مارك تقرعي وحبوه كما فهن سنين أدقو كلمة دي مركا سوحة سوستيقى دال بابا يقام في عدونا إلا أنا هدير إلا إيه أنا منك أندفاع بركة وقوش أنا سبا دا مكا بعرف كل شنيكي تري يالد قرسنين أما قرعي دي شنيكي تري يالد قلما يعني نواش إذا بوحي أفعق يعني مرة مبا أندفاع أن كوش رو بابا إيه مقطي مركا إلهي وحو قدراته والله بيتو من شركي مركا كتيري مقالة كلانيمي وانسكي تشوري مركا قرابة وربا دانكو ويدي كسو تشيدانو إمي ويدي سيدي بيقى حتى 1 minute السكابة 1 minute السك 1 minute السك